magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ee Soomaaliland waxaa gaaray gudiga golaha wakiilada u qaabilsan xuquuqulaysanka cadaaladda iyo waliba garsoorka Soomaaliland. Warbixintaasi kulankaasi waxaa ka qayb galay wariye Sucaad Jaamac oo Buurama warbixinta nooga soo dirtay. Magaalada Buurama waxaa maanta soo gaaray xubnaha gudiga cadaaladda anshaxa iyo xuquuqulaysanka u qaabilsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo taliya ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliland. Hormeer ay ku soo galaa bixiyeen ayna ku soo mareen jeelka hoose, maxkamadda raxfaanka, maxkamadda gobolka iyo taxeer ilaalinta oo ay u kurgalayeen hawlaha shaqo. Wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa laamaheeda cadaaladdu ayna u dhammaystirneyn gobolka Awdal iyadoo goobaha ay hadda maxkamadaha gobolka iyo taraacfaanku ay isticmaalaan ay tahay xarumihii nabad sugidda dowladihii hore ee dalka soo maray. Waa kan xildhibaan Siciid Cilmi Roblo doomiyaha gudidani oo ka hadlaya arrimahaasi. Socodkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaanu arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolkan aanu xogogaal u noqono. Waxaan ka bilownay jeelkii, baanu ka bilownay, waanu galay, waa maxaabiistii waa aragnay xaaladda maxayda xabsiga Buurama oo ka kooban oo ah u ah jeel laba gobol Salal Awdal labadaba dee u ah oo runtii aada iyo aada runtii mataqaanay dee ay aada u kooban oo aan dabooli karin runtii maxay ahaytay baahida xabsi ee gobolada ama maxaabiista guud ahaanba xabiista laftooda xaaladooda aanu infacte report ka soo saari doono. Waxaan golo maray maxkamadii, baan waray maxkamadii raxfaanka. Waa halkan imika goobtan imika joogna waa maxkamadaha labada qolf iyo labada qolf, maxkamadii gobolka iyo maxkamadii runtii raxfaanka labaduba halkaasi ku wada jiraan. Waxaan filayaa dhismayaasha si kastaba haatee markii ugu horeysay ee gudidan ee ay kormeer nuucan oo kale ku soo galaa bixiyaan jeelka iyo maxkamadaha ku yaala magaaladani Buurama waxayna ka dhawaajiyeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira dhinaca jeelka oo isagu aan midaan kifayn karin maxaabiista tirada badan ee ku jira jeelkaasi. Sucaad Jaamac Qalinle, Somali Channel, magaalada Buurama.